وبحتان كسفر كم دحوين بيح وغوسي تشيدو عاصمة دلك إثيوبيا أدس أبابا زفر كيسا يوحكو بهرين يمزولين كترسيوح منها قولها وزيرة الصومالي لان ugu dambeyn waa gaari waxaan halkaasii ku soo dhaweeyay wasiir dawladda arrimaha dibadda dalka Ethiopia Dr. Mihaela Michael safarka madaxweynaha ayaa lagu sheegay inuu martiqaad ka helay madaxweynaha dalkaasi sida lagu sheegay warqalada lagu soo baahiyay barta Facebook ee xafiiska afiyeenka madaxweynaha Soomaaliya waxa xusmadeen in madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isna halkaasii ku sugan yahay taasoo jidka safarkiisu yahay inuu ka qayb galo shirka midowga Afrika ee ka socda caasimadda Addis Ababa shirka ka socda dalka Ethiopia ee 2013kii waxa lagu kala saxiixday in qaarada Afrika noqoto 2020ka mid nabdoon laakiin dalalka mid qaarada ayaa wali haatan dhibaatooyin dagaal la dala dhacaya halku dhiga shirkani ayaa laga dhigay joojinta dagaalada oo luqada qalad lagu sheegay Silence of God oo jeedka shirkani ayaa la rabaa in lagaga arinsado dhibaatooyinka dagaal ee ka taagan qaarada wadanka xog kala saaraya ayaa lagu sheegay sidii 11 looga kini lahaa culadaha ka taagan dalka Liibiya warka qaar ayaa sheegay in madaxweynaha Biix iyo madaxweynaha Farmaajo kulankooda qaadan doonaan caasimadda dalka Ethiopia Addis Ababa maanta ayaa la filayaa inuu shirkaasi soo dhamaado si qaatay muddo 2 cisho waxa Maxamed Badri Maxamed Maxamed Soomaali Television ka caalamkiisa.